isgoysyo dhowr ah oo magaalada Muqdisho ayaa laga qaaday dhagaxaan waaweyn oo muddo sanadaha ku xirnaa, taasoo dhibaato ay ku qabeen dadka ku nool gobolkan Banaadir. Isgoysyada dhagaxaanta laga qaaday waxaa ka mid ah isgoysyada Sanca, Jardiinka, Florensa, Bakaaraha, Saybiyaano, Tarbuunka, Sheekh Cali Suufi iyo meelo kale. Dhagaxaanta ku go'naa wadooyinka qaar ayaa la sheegay in la dhigay jidka warshadaha isgoyska ifka xalane, xaruntii telefishinka u dhow isgoyska miisaanka dhuxusha. Gawaarida dhagaxaanta qaada ayaa xalay la arkayay iyagoo wadooyinka muhiimka ka daabulaya dhagaxaanta waaweyn oo Muqdisho lagu xiray intii madaxweyne Farmaajo xilka hayay, oo dhagaxaantan ay buuxdhaafiyeen wadooyin dhowr ah oo ku yaala magaalada Muqdisho. Qaadista jidkooyinkan ayaa imaanaysa xilli dalka uu galayo doorashada labada gole iyo tan madaxweynaha. Dadka qaar ayaa arrintan ku tilmaamay dhagax durjin, maadaama dhagaxaanta laga qaaday isgoysyada isku xira wadnaha iyo makaal makarama la dhigay isgoysyada muhiimka u ah isu socodka sida warshadaha iyo soddonka. Hanad Cali Guuleed, Goobjoog, Muqdisho.